السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت سدني جاك جوكتام وحلا مالو ونكسن انت مالو تنايس لما مالو ونكسن تابعو تنا هابين ونكسن كوشدو برنامج كا عاو ايه سهلة حدا ومانت ايه انك ايه انك ايه انت جوكت ايه انت فردد ايه انت صوب كيب ايدون تبا وحلا ناي سبسكرايب تيلو هيا تبا وحلا هاي سبسكرايب تلايب دشير تا انت بسيا اوكي برنامج مانت عني هنا وبرنامج اهدي اهدي الله يا بدن وان برنامج ابي كويسي غليني داوانيا انا بيدي ابي دونتي برنامج كان وانين ري مصر قصدنا وقت سخرنا او كدعل دلك مصر شيكدنا دا نو مود غد غلو ان اسي غد غلو ان ودا داوانو ادي اد اي قوليا ما دونتا او لياب ما كنتا وايو ويل كان ويل دا ليرارا او اد برنير او اه ويلشا ري مصر ولكن يجب ان يكون هناك شيء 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 يجب ان يكون هناك isla isagoo iibinaya khudaarta ayaa waxa uu hal mar wada guursaday afar hablood hal maaha laba maaha saddex maaha afar hablood ayuu habeen qura oo taash u xiray oo guri geystay oo la yaabay oo la yaabay afar hablood sidii uu guursaday sideeba ay u noqotay afar hablood waxa uu kala guursaday midba maalin ayuu meherku soo dhacay kadib aroosku wuxuu abaabulay isla habeen qura awnan u soo xiray taashish badan bal hawada daawano iyo qisado siday u dhacday ayaan wada eegi doonaa okay waa inuu sidii doonaa qisadan ayaa ah qisad aad iyo aad baraha bulshada ugu faaftay oo si fiican loo dhaga hadalahay oo la leeyahay wiilkaasi aad iyo aad ayuu yaani shucuurtiisana ay dad badan ka sheekeynayaan Okay, how about one way? Wilson, go with the balance here. Maybe it's an accident issue or a sharp one, or will the leader or other set of commerce. sarfal ala ya la habibay ay kubadi kubad ay soo baxday haddaba wiilkan dadka reer masar ayaa waxa ay ku dhaleecaynayaan masar dhaleecaan aad u ballaaran siinayaan maadaama uu afar guursaday isla habeen qurana aroosay sidee buu qof qura ugu wada xareyn karaa ama uu u maareyn karaa ta isweydiinaya dadka bulshada reer masar ay isleeyihiin sidaas weeye arbaca sawjaad وجاري مقابل يا دين اسوي ان اد بودا ساي لكن واهي داسن دينا lama moodaba inuu aroos yahay ka saay markaas ay tahay waxay ku soo wareejinayaan bajaj ama sawt qalin moto saan filayay oo gaari ah yaani halka dad banaan oo kurada banaan suuqa ayaysa ugu soo duulinayaan de si ay bulshaduna ula yaabto oo yaani arrinkan mar qura oo guursaday wiilkani
insha allah waxaanu ku leenahay mabruuq hore u soco laakiin qisadan ayaa ah qiso aad iyo aad baraha bulshada ugu faaftay aad iyo aadna looga dhiga hadalhayo oo loo hadalhaynhayo oo hadalaynta haddaba rayiga waxaad odhan lahayd haddii aad afartaa guursatid inkastoo afarta ku banaanta laakiin se midda koowaad waa kalli kula dhacay iska daayay inaa maxay hayday ya qulquluuna wadagaystay afartaa iyagana ka raalliya iskuna raalliya waxaanu leenahay bal waxaad odhan lahayd adigaagana daawanay rayiga kasoo dhiibo hoosta usoo qod waxaad ray aad u reebi lahayd ood odhan lahayd wiilkaas ama aad ka burcelin lahayd wiilkaasi aad ayuu shaqaystaa.